ميسي ميسي وحاشك قرصوميو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا وليغا مغالدو أمر بولاني ونشا غير مانتا مكا كروناك وحوالي سنتوريه سدحات أحرينتا جمهورية الصومالي لاني walaalihii qaarkood ta kooray ka tashaday xaq darro iyo cadaalad darrada Soomaaliland ka socota intina uma baahna way idin dhaaftay waxna kama qaban kartaa inay joojisaan way guriyihiin iyo dumarkiin iyo caruurtiin iyo taabad wax idin kale idin ka wareysanaya ma arrintu mar hore ayay meel sare taagnayd maanta xididadiiba gashay feerko dhan bay taabatay cadaalad darrada Soomaaliland ka socota بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة برامج كان كفا لون يا مانتا وحا ونقونا يا أجلدو ودكتور قبوسا كيقود بدي شركي قعن لباح اللي وشاقي شركي قرحجيس اي انا هين الشركة شرسك حورك آها وآد كوي الكاتشوغة إسوء آيان آيان كفالوني آن بلابي إيه بلوغي دولد دامان تشرتا من مدحوينها لدورتي آيان لبلابي معارضات إيدو آن لبقارين ما ملكي مدحوينها عسبي دولد عسب وحل التشابي انت قال دلك لا غيرته دولد نمدي لغه ريمادو يدو مقع قبيل الشيغان يو لغا بيشيغي كوي كسور شيدي اينا فشل ميا وحاسي واني سعونين شي شيغي اي غراني وحي كود سعودان انو قلد يحي ايانا نقوها بكوس خيره هو يشرعان وحي كشرعان دلهود خوري وشري خيره سومالي الله dowladdu way joogaan jibin qodobana way soo qornay ay hoodi dalhooda ka shireen oo iyaga midoobay iyo siyaasadda ku midoobay ee siyaasadda shireeya waxaanu arkaynaa in garxad lagu sheegayo in buurta fuulay banu fuulay been bahay garxadadu buur fuulay tashanayo de laba xisbo mu yeesheen garxadadu tashanayo siyaasadda tashanayo dabar iyo isdaalay inta ku soo sarto iyagoo magaca garxad ku dhaantay inay noomay timaadeen way soo shireen dalay ku soo shireen noomay yeedin ayagoo kaliga tooshanay marka garxad shiray ma jirin oo laga been sheegay gabowsa uu hadlay ashardiisa waa dhegaysateen wax wanaagsan kuma hadlay wuxuu ku hadlayay wax umadda lagu kala qaybinayo oo aan warka jirin oo beena oo dulmiya oo masabida oo qalada wax qof mas-uuli ku hadlana kuma hadlay ما تاجر سنين وحكوا هذي أنا وانا يسقى ما تاجر سنين وان ده حبان كأركيو لو أحرم اللي هي قفكم رح يعني كأركم ما قلص عضا ما تاجر الدونه لكن وحن قرية إنه كي أيجو وطان يا عبد الرحمن رلا يلا
بقول جور كرقني ما بدي وانا سكر لوش قيس كرق قال دي الصح وحي وما جو نكون سرعنا ينو يهي وان حرسي شن كان حرسي لا يراي تقلا يو عرورتن يو عدو جن يو بلايدن واللي بقى نكون قيس كرق من قبل ساعة مسنة وحكروا عن آم السنة هاي وحا قبل وصل ما انت كوهد لي اي كو عاي انا يقو اي وح كدران اني كوهد لي انا يقونا واي لقبين واي كوهد سعودي انتا قبوسي اني يلي ان كسي حنبو انا مريلي ان كسي حنبو عبد الرحمن الرجل ان كسي حنبو اسماعيل ببايلي ان كسي حنبو يكوه لا تشغيل هذي اني وحوض بعد اللي حمايه هنا وحا مرخاتوه اسلا ايقي وصوقا توحيو قبوسكو عاي مانتا waxa waxa lagu sameeynaa waa in blackmail lagu sameeyo oo qofka la toor gareeyo oo xuquuqdi uu lahaa laga duudsiyo lagu qasbo ka boosa gurgisa lagu tagay hafran baa lagu dhur xaqna lagu malahay shalaybu abdurrahman urro iyadoo faisal urro haysto xisbi haysto si joogay oo gaboosa urro ma dalinaa oo haysto isaguna uu garab arri lama oran deynta gurigiisa lagu tagay jooji ha sharaxay arra lama oran sababta maanta lagu oranayo 12 sano markii dhamaadeen sharcigu fasaxayo gaboosa urro rafran waa dulmiye iyo gardar ninkasta oo la tagan waa lagu dulmiyeeyaa waxa soo dhan waxa wada ee dhaqankii in bedelaya in la soo shargareeyay sameeynaa ee dowladnimada in bedelaya ee shuruucdeena ku ciyaarayna waa ninka gaabane jinka ay cidul ka dhaxdlaya وشين عدول بقلا عرو كجرا وكا بارلمان كايستو كجرا ونكا قابن وماذا هنما كايستيك الحسك الشيقان ايا ايضادكو موديان كالحاجس والله وني هاي نايستاقا كرد حضليا مساريف تاين توسو ديبورا يستايا يستايا يلا وردو قبوسو تقبو كورا ايا مركو كسو ايان وحبايا قبوسو وكتو دينو الحيلو تقين قلدنانا وحكورا ايا اشاريهان قايبية وعيال كيوليبا هير كاسالين المرية in badan ba shirka ka qeylin jiray maxayday gacan libaax oo la hawo abaadi wa gardarro dalka doorasho ka dhacday wax kala doorasho ayna kaba dhicin doorasho lagu kala bediyo ka dhacday doorasho horay uga dhacday dalka oo nagu cusbay mid sideetan cod oo kale lagu kala bediyay oo aad la isugu dhawaa ayaa ka dhacday oo qeylo iyo buuq na ka imanay ragii dhacay oo xisbiga kulmiye ahaa Axmed Tiiraani hoggaaminayay ay dib uga soo koobtay oo ay qaladkoodii saxeen oo ay gaareen heer ay ku guuleysteen dadkii kasbadeen kuwanina halkii ummadooda kasban lahaayeen in nambarka fiican ay gaareen inta ka dhiman ay ka kasban lahaayeen ummadooda ayaa dagaal la galeen ummadoodii dagaal bay la galeen telemedicine madaxdoodii waxa ku sidaa ku hadlayay waxa ku hadlayay majuhooda maxad marayn in badan baynu maqalay doorashada dadka kala qaybsay doorashada dadka ma kala qaybin horey u dhacday oo horey u dhacday oo wax lagu cusub maheen waxa dadka kala qaybiyay ragaa wax la moodayo ee masuuliyiinta la moodayo ee aqoonyahanka la moodayo ee siyaasiyiinta ino sheeganaya ee magacyada wanaagsan ino sheeganaya inaguna aynu shaabada ugu dhufanay inuu ku sheegaynaynu u naqaano waxa ay ku hadlayaan bay ku kala qaybiyeen ummada waxay leeyihiin garxadis baa loo diiday in kursiga waa loo tashaday bay leeyihiin waana been إن بينتي وحا مرخاتي أوه إن أحمد موغي ونقر حجسة تدار هيركو داهين باو عديني عدك أقوب بضن إيهو هايستي وكو صبحو إلكا كو قاري سنتح الدبان قاري هيركو دمسين سومالي لانت خلاسيسي لغو مق لغو مق دي لغو لمدق على منقر حجسي هو لغو عدي تاسي وحا مرخاتي أوه ini beeshiga oo ninka qeyrkii siyaasadda iska celin waaya ee ku saaqida uu heerka ku soo noqonayo go'aanka furayo Muuse Naabiyo horey u dhacday 94 kii dhacday maanta ay dhacday wali u tibay tagay guul la gaari maayo wali go'to inta halka maraya dowladdi Cabdiraxmaan Axmed Cali ee la doortay ee Soomaaliland doortay Axmed Siraan iyo koow ka ragii lahaa Cabdiraxmaan iyo SNMTI iyo qolada gudida كنت زي السنة بهلا وصلنا وهاي صرتوا إيه أو عديني إيه شرحي إيه ليش قيني أي نوسو تغني لما ضاع قرب عبد الرحمن الله دورت
maalintii cabdi raxmaan labadii sano ka dhamaadeen in xaaj ibraahin igaaliyimi ayuu cabdi raxmaan ka digay xamar uu heer soomaaliya ku noqono oo go'a tuuru muusanaabu reerkaygiina kiciyo dabagala xasan ciise jaamac oo ku-xigeenkiisii ahaana waxbuu ka dhisiyey dowladdiio isagu dalkiisu aaminay oo hubkii reerkoodu haystay kuwii ugu horreeyay dhiibay stadion ku dhiibay buu haayo suldaanku maalinta la tagna oo waa joogay goob joog baan ahaa suldaan maxamed suldaan faarax ilaahay naxariis sanaha ka waraabiyey iyo xasan ciiseebahay ku khudbadeynayay hubka wareejinayay labadii nin ee isku xigeeyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka ahaa ayaa midna xamar ka degay midna dhismaha qarankiisa ka shaqaynay haddii cabdiraxmaan la dulmiyey xasan ciisena xamar buu tegila uu raacila taas waxay na tusaysaa in siyaasadda marka lagaga adkaado siyaasiga iyagu uu reerka dabada gelinayo muusanaabayo awoodda keliya ku dagaalamaana reerkuna ayta wax kale aan u garanayn ninka siyaasadda lagaga adkaada waa ninka sideena bixiyo kala sameeya halkaasuu ka saaray siyaasadda ka saaray in xaaj ibraahin ciga oo uu gebiyey intuu iskaga baxay ayuu geedayb la fadhiistay oo sanqadhiisayn weeye wuu u samra samarkiisiba ku gaaray madaxweyne ka noqdo dalka mucaarid buu ahaa hadduu mucaarid lexejecle ka muuqatuu ahaa casharadiisa waa duubanyihin oo wuxuu mucaarid ayay garanaya oo wuxuu kala soocan yihin waxaan leeyahay nimankaa gacan libaax fuulay ee wixii ay walaaqanayeen isku caayaya maanta ee gaboose ku fadeexadaynaya waxay iyagu isleeyihin gaboose fadeexaday laakiin iyagaa wada fadeexadaysan because waxay wada qabeen bay isku caayayaan xaqii maara ku dilaacay xaq darradii ay ku hayeen iyo dulmigii ay ku hayeen dadka ay walaalayiin ee waddan kale leh ay ku hayeen ayaa ku duldilaacaya inta ay sidaa yihiin kob cagaarna kasoo durdurmayaan waxaa wax lagu kasbadaa oo kursiga lagu gaadhaa shacabkaaga oo aad kasbato wanaagooda ood ka shaqayso haddii alla kuu roon yahay marha lagaa guuleystay orodka lagaaga dheereeyo oo aad samirto oo dulqaadato aanad lumin taasaa lagu gaadha kursiga laguma gaadho dagaal iyo dhibaato iyo iswaal laguma gaadho waa lagaga sii fogaada dhammaan foormaladay isticmaalayaan nimankaa siyaasiyiinta sheeganaya ee buuraha fuulaya waa foormaladii 94 wax ka bedelan ilaa maanta ma jiraan war caruur nooma noola oo dumar nooma noola oo waxaasi wax moodayaan oo ka dhaadhiciya been oo le waa layna dulmaya cidna dulmaysaana ma jirto waa taa ina axmed mooge dhowr 20 kun codweynaya kii kale ee sidiisa u dhaqma ee wax raganimo keena ee ummaddiisa kasbadana saasaa dadku u dooranaya dadku waa dad xariira ee nimankana hor socdee siyaasiyiinta noo sheeganaya magac iyaga sheeganaya ayaa kuwii ugu liitee oo aan waxba ahayn oo marka laga adkaado reerka dabada gelinaya ugu aturaya maantana wax kala u dheer kud iyo kaar baa u dheer balaayadaa gaaban ee jinka ah ee guddoomiyaha sheeganaysa ayaa reerkaa dhan ku shaqaysanaysa siday ugu shaqaysanaysaana waa maxay 20 nin oo masruufu cumaamad sita ayuu isticmaalaya ciyaalkaa warbaahinta ka hadlaya nimankaa qabiilka sheeganaya warbaahinta ka hadlaya waxaa gaboose wareejinaya ee warbaahinta social media fadhiya waxaba ninka maamulaya wax xirsibaa maamulaya isagaa garxajisa isagaa guddi garxajisa isagaa buurtiiya isagaa banaankiiya isagaa belaaya oo dhan waxaan leeyahay dadka reer soomaalilane casharadaha gaboose dhegaysanaya gaboose wax fiican kuma hadlo laakiin ujeedada laga leeyahay maxay tahay waa in dhaqankeena la bedelo oo dadka la toojargareeyo oo lagu qasbo in yaro kooban ay qasabto dadka waxay doonayaan ku qasabto hadday ka waayaanna ay ceebayaan ay fadexadayaan saasaa la rabaa ha yeelina maalin walba waa lanoo hanjabaa maalin walba qoraalaan lanoo soo diraa maalin walba waa la nacaaya waxaa la doonayaana inaanu xaqa ka aamusno lagala heli maayaan inta nafta nagu jirto nama joojin karaan waan isaga ignoor garaynaa ilaahay baa lagu samayn karaa cid kaloon bini aadamay waxba naguma samayn karto taa aamina xaqana u hiiliya gaboose waa laga gardaran yahay dulmi
وحانا هينو وياها جول وحوغا موضان وحيو بصو جغو حقانا وحيو بصو جغو Thank you.